madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa maanta salaada ciidda kula dukaday masjidka shuhada ee qaranka soomaaliya ee ku yaalla madaxtooyada dhexdeeda salaada ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee soomaaliya cabdi xaashi salaada kadib ayaa madaxweynaha waxa uu ugu baaqay ummadda soomaaliyeed inay garab is siiyaan ayna ka foojignaadaan dadka amnidarrada kusoo rogrogaya soomaaliya. madaxweynaha farmaajo ayaa xusay in dadka xujaayada ah ee soo gudanaya waajibaadkooda uu ilaahay ugu baryay inuu aqbalo. bismi illaahi raxmaani raxiim. dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muwaadiniinta soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. allah ayaa mahadiska leh inaan wada qaybsanno farxadda iyo hambalyada ciidda barakaysan ee ciidul adxaa oo astaan u ah isu naxariisashada, ilaalinta danta guud iyo midnimada muslimiinta. maalmahan barakaysan ee bisha carafo waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. waa maalmo ay kumanaan muslimiin ah u jihaystaan sanad kasta gudashada waajibaadka xajka, iyadoo naftooda, dadkooda iyo dalkoodaba allah uga baryaya naxariis, barwaaqo iyo wanaag oo idil. dhammaan xujaydeenna iyo inta kale ee gudanaysa waajibaadka xajka, waxaan allah uga baryaynaa inuu ka aqbalo acmaashooda wanaagsan. walaalayaal, waxaan u dabaaldegaynaa ciidan iyadoo geesiyaasheenna ciidanka qalabka sida ay ka xoreynayaan maleeshiyaadka argixisada ah, degaano hor leh oo cadowgaasi ay ku dhibaateeyeen dadkeenna, kana soo maleegaan dhagarta iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka soomaaliyeed. sidaas awgeed, waxaan hambalyo gaar ah aan u dirayaa halyeeyadeenna. walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan alle ka baryaynaa in ciiddan ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo barwaaqo, midnimo, horumar iyo amni buuxa, sidoo kalena uu fadliga maalmahan uu ilaahay ugu naxariisto dhammaan dadkeenna naftooda u huray difaaca dalkooda. ciidul mubaarak. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. liibaan cabdulle maxamed, liibaan lakiibaan telefishinka caalamiga ee star dal jirka daason ee magaalada muqdisho.